madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta tababar u furay ciidan cusub oo ay yeelanayso Hirshabeelle. Waxa ayna kala yimaadeen deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Hirshabeelle, waxa ayna tiradooda gaaraysaa 200 dhalinyaro. Ciidamadan ayaa noqonaya dufcadii saddexaad ee booliska Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle, labada gole ee baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha dhexe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe. Dufcaddii saddexaad ee booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle in maanta aan kala soo qayb galno waxay ii tahay hidiilo weyn, maadaama halkan aan ugu jeedo dhalinyaro iyo rag iyo dumar isugu jiro oo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan bogaadin mudan mudan madaxweyne adiga iyo xukuumadda aad hoggaaminaysay in lagu guuleystay in la hirgeliyo dugsigan tababarka. Aan ognahay laba dafcadood hore inay halkan ka baxday. Qadarsanaan aad iyo aad ayaan maarta u soo dhaweynaynaa in dugsiga inay ka soo baxayaan maanta ay ku jiraan dufcadii saddexaad oo ka kooban maarta 200 oo askari oo tababar looga furayo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waxaana maartay u muuqataa inay maartay Hirshabeelle ciidankeeda soo kobcayaan. Aad iyo aad waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Sidoo kale waxaasan dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Salaan kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno dafcadii saddexaad maanta loo furayo tababarka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan ka qayb galnay laba dafcadood oo kale oo yacni tababaro loo xirayo, qaarna loo furayo. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan muxuu ahaay aan bogaadinaynaa. Ugu dambeyn ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan idiin furno tababarkan oo ah dafcadii saddexaad oo booliiska Hirshabeelle. Waxaa sharaf noo ah in dafcadii saddexaad si wanaagsan oo dafcad walba dafcadda kale ay ka dambayso, sida muxuu ahay aad lugdaleedi ku soo xulay, sida aad u taagan tihiin, sida aad isugu dheeli tiran tihiin, doorka habluhu ay ka qaateen, dhammaan adiga iyo macallimiintiinna iyo saraakiisha xulitaankiina ka soo qayb gashay aad ayay u ammaan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan inaad uga faa'iidaysataan sida loogu talagalay, oo ah dishibliin iyo dhagan nuglaan, iyo macallimiintoonaad addeecdaan, iyo wixii halkan aad ka barataan oo aad degaanadii aad ka timideen oo aad ku noqon doontaan dadkiinu ugu adeegtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qof kasto halkan maanta taagan oo tababarka u furmaayo wuxuu wataa biidnillaahi tacaalaa markuu tababarka u dhammaado sharafta iyo karaamada booliiska Hirshabeelle iyo booliiska Soomaaliyeed. Wuxuuna xaq u leeyahay, rajana u leeyahay maalin maalmaha ka mid ah taliyaha booliiska inuu noqdo ayuu rajo u leeyahay. Sidaas daraaddeed tallaabta koowaadood qaadaan waxay ka turjumaysaa aayihiina dambe iyo mustaqbalkiina dambe haddii Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa tababarkan sida loogu talagalay iyo sida macallimiintiinu ay wax idiin ku dhigaan inaad ugu dhagan nuglaataan, dishibliinna aad u qaadataan. Booliisku waa qalbiga iyo garabka iyo gaashaanka shicibka. Booliisku waa kan shicibku u soo cararo markay dhibaato dareemaan, waa kan dadku ay dugaashadaan, waa kan hooyadu ay dugaashato, waa kan ilmaha yaru ay dugaashadaan. Waxaanan hubaa inaad ka turjumi doontaan dareenkaas iyo magacaas. Ayadoo tababarkanu idiin dhammaaday ood muxuu ahay saraakiil tihiin oo aad isku dubaridan tihiin, ayaan biidnillaahi tacaala halkaad iskugu imaan doonaa, dardaaranna ku kala qaada doonaa. Intii laga gaarayo waxaan idiin rajaynaynaa guul, caafimaad iyo tababarkaano idiin ku dhammaada si wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ليبان عبد الله محمد ليبان لكيبان ستار تي في جوار.